قار كمدا حلدبانا دا قلقا قلاها ديگان كي دقمدا بورما امان تلاها لي قار كمدا ورفديانا دا ايا وحي ايدي موسو چيديين ما يركا دقمدا بورما محمد حسين مراني سدوكالنا وحي كهالين مضهرات مالبادي مالمدو قدن بيكا سعودي قدها مقالا دا بورما حلدبانا دا عرماني كهالي ايا وحي داه دين وضدكو اي متقانا كدا عمان ايان عشور كرور سيماء اولو كردي ان dadweynaha khaasatan in bacadayaasha yar yar iyo haweenka khudradleyda ah ee degmada Boorama run ahaantii waxaan u koorgalay maanta xildhibaanada iyo dhamaantood inteeda halka fadhida gaar ahaan inaan baso aragno waxa ay ka cabanayeen in ay jirto iyo inayna jirin ka been abuurayaan iyo kalsoonkoodu ayaan u koorgalay oo soo gaane maanta run ahaantii waxa noo soo baxday oo aan aragnay in dadka ay isku wada rayihiin oo waxa ay ka cabanayeen ay jirto joognadii aba taqaan ashuurta ay ku bixinayeen waanu haynaa oo waanu ka soo qaadnay joognada waxa ku qoran 500 shilin baa ku qoran joognadaas in ashuurta laga qaadayo dadka waxana laga qaadayay ku shilin naxan waa nasiib darada dhacday ee ma taqaanay baahsan ee musumaska koo ka noqotay kullay waxa weeyaan dadku waxay ka cabanayeen saaka waan soo gaarnay waanu soo ku galay aan ashuurta aan waansixinay 500 baa 500 wax ka duwan ma aanan ogeyn saaka waxaan soo aragnay dadkii shalay waxay ka cabanayeen ee nuu joognay 500 baa aanu ogeyn joognadii waa naga ka soo qaaday 500 shilin baa ugu qoran kursina waa laga qaadayaa 500 kale ma yar ka hadii loo qaadayaa baan malaynayaa waayo shalay buu hadduu afkiis ka cadeeyay inuu dadka kursina ka dhigay شوان كونا نبدأ كيلو مترية قسمة الدولة دو حكو حساب تميسا اينا كشغالا لغا غلا حساب تمي اي واشن تا بقول اي شلين اي شوان كاكو قرا شن تكالي شاب كاي كل عايسا وا شاب كا ماير كا وين سنة هاي نغي ماير كو مسك ماسو قالكو قاد سيسين هاي وحويا انتا سو عشورو دو شو اللي بوچرين بو قاوا وعكرا دا عقب تكو كو تاي وح بادان ما انتين ان لقمن تسكي سو هل لقنا صحافة دا أنا ربني با يا يا كتيرة ورسلا خشلا ومتى أباري هاي سي إيه وحوي نحن نعيان إيه سعر بر هايو هل كذا حقوق علنا هاي إن عشان ما يسوق هذا ترى عشان ما تشوف كان قشنا يا مستوحى مستحيل وار مستحيلة وحن ما أنت كهلا إن وحاسم بعد يدنا نحن نجدين يا أصحاب تمدرة ميديا إيه كهول قشة قبل كان أول يدك من الدورة مقرهان wax dhibaanadu sheegayaan waa waxaanu saaka ku tashanay baahayd inaanu soo u koor galno xaaladda dadka dabaqada hoose ee maadareeyta danyarta ah ee labada maalmood ka hor mudaharaad ee dawladda hoose dadkaasi waa dad iibiya khudrad xunsheer biyo macaan oo sharabaliin ah kabo shiidid yacni waa dadkii aan maadareeyta anagu deetaa taa kulayn lahayn dadkii aanu taakulayn lahayn ayaa wax dhacday in koota kale oo aanan ogeyn loo samaysto taasina nasiib darro waxaan u soo jeedinayaa mas-uulka u sarreeya degmada inuu iska tanaasulo oo xataa isla khajilo uu iscasilo uu ku fashilmay uu ku ceebaysan yahay uu gacan bidixeeyay xilkii loo igmaday loo dhibay ama oday hawlo galo ama ku meelaha iska joogo oo aan maankiisu buuxin hawlo galo ama shaqaale hoosta ka galo ama hargeysa xagga shaaha ka maro annaga gacanta u taagnay annagana u diyaarinay inaan xilka ka qaadnaa duus xasil waayo waxaan ka raali gelinayaa hooyooyinkii iyo dhalinyaradii nooga baahnay shaqo abuurka oonu shaqadoodii carqaladaynay oo lagu carqaladay gacanteedii aanu taagnay waa raali gelin baan ka bixinaynaa waxaan u sheegaynaa in maad aragtay maayir inuu maad aragtay shaqada hoos ugu dhacdhaco awna shaqadu halkay socoto ogaado waxaa musuqmaasuqaana meesha uu ka daayo saddexdii cisho ugu dambeysay mudaharaado ayaa ka socday dowladda hoose horteeda runtii ka xildhibaan ahaan saaka waxaanu isku daynay inaan soo maxaa la yidhaa kormeerno suuqa waratada Boorama si aanu u ogaano waxaana ka mudaharaadayaan inta markaasi uu leegyahay dabcan sidii xildhibaanadii hore iga horreeyay soo sheegeen waanu soo taabanay in waxa shacabku sheegayaan inay tahay wax jira oo wax weeyaan boonadii oo 500 ku qoran tahay 1000 shilin iyo 1500 laga qaaday iyo 2000 laga qaadayo taana cid kale kuma yadeenayno
شغالة دولة دوسة اللود شقيسة وورا تلاقى شهر مرك لكن وحنا ملاي ماير كل حد حريجنا يا هوشيس وحلاش يا شالا إنه ستي توم مليون صار عيلة وسيا لما كنا خلا ولا يرث تبر ربيكو شقينا يا تدك تبر ربيكو شقينا يا لكن هوشيس وده وطا ضاد يا دركتين دلك عيد ماير كل سجى بش شقينا يا غير وده جوجا في غن العقب ده حجلس وحنا عضينا يا إن العقب ده حجلس oo qofku meesha ayna de tan ugu jirin ma galo laakiin dhalinyarta waxa ugu jira bilicda bulshadooda iyo maanta xaalado si kastaba hadalka xildhibaanada ayaa waxa ku soo beegmaya xilli labadii maalmo ee ugu dambeeyay oo mudaharaadada aad u ballaaran ka socdeen gudaha magaalada Boorama waa Shucayb Maxamed ka Shucayb.